xuska toddobaadka naasnuujinta hooyada iyo dhallaanka ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland. Munaasabaddan oo si heer sare ah loo soo agaasimay hanaankeeda dhicitaan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale dhammaan hay'adaha arrintaasi kala shaqeeya wasaaradda caafimaadka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Axmed oo wasaaradda caafimaadka u qaabilsan naasnuujinta hooyada iyo dhallaanka, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa heerka aynu marayno mar walba, isla markaana qorsheynayna waxyaabaha mar walba markaa aanu leenahay waa muhiim inaynu yacni ka gudubno caqabada inagu noqon kara ama inoo hagaajin kara heerkii hore inaynu saro dhaafino. Sidaa awadeed, waxaan jeclay inaan xuso 10 sano u dambeeyey wax badan baa iska bedelay heerka naasnuujinta ee Soomaaliland. Waxaa jiray sahal la sameeyey sanadkii 2009-kii kaasoo muujinayay in hooyooyinka naaska bilaaba saacadda ugu horeysa inay ahayd 83%. 2009-kii hooyooyinka naaska ku bilaaba 83% ayuunbay ahayn saacadda ugu horeysa. Iminka waxaynu maraynaa in 90% hooyooyin. Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa tibaaxay tiima oo ah sarkaal sare oo ka tirsan hay'adda UNICEF ayaa ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay naasnuujinta hooyada iyo dhallaanku. Awalan Ilaahay baa mahadle, maarta halkan inoo ogolaysiiyey inaan isugu nimaadno, inuu amniga iyo nabadda iyo aqoontaba ku hayno waddamo badan ba oo horumaray muddo hore ama waddamo jiray ahaan maanta iyo waddamo jaarkeenaaba ayaa intaa isu keeni kalahay oo duruufo kaleoo aynu soo marnay marxalad inaguna soo dhaaftay ku haftay. Ilaahay baa mahadle markaa nabadgelyo naxariiso korkiisa haato xabiibkeena nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha ama madaxda hay-adaha ee ugu horeeya hay-adda UNBICAM, UNICEF iyo hay-adaha kale international-ka iyo local NGO-ska halkan jooga oo aanan magacyadooda soo koobahay, nin walba ama gabadh walba ee magaceeda maabuuskeeda mansabkeeda milgaheeda waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Currently, UNICEF is supporting Somaliland and the Minister of Health and Minister of Employee and Social Affairs to develop Somaliland code of marketing breastfeeding, breast milk substitute and the adoption of ILO Convention of Maternal Protection at the workplace, which are both on the stage of on final stage. UNICEF also to support the training of infant and young child feeding for over 80% of health centers in Somaliland. UNICEF support all the commemoration related to activities of breastfeeding and we are happy to be part of the. Ugu dambeyntii waxa munaasabadaasi soo gunaanaday isla markaasina halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye. Madaxda wasaaradda caafimaadka, madaxda ka socota hay-adaha caalamiga ah ee la shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adaha kale madaxa bannaanba, bahda saxaafadda, hooyooyinka halkan maca caruurtoodii wata, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo naasnuujinta, in caruurta naas caanaha naaska la siiya maxay faa'iido leedahay. Inaan marka hore aynu dhahno, aynu isla fahanno faa'iidada ay leedahay, kadibna markaa aynu u galno xuquuqda ay leeyihiin hooyooyinka naaska nuujinaya iyo ilmaha yare la siinayaaba. Marka laga hadlayo naasnuujinta, waxaa la sheegaa caruurta dunida soo koraysa iyo caruurta dunidaba xanuunada ugu badan ee dila ama ay u leedaan malaayiin caruurihi sanad walba waxaa ka mid ah xanuunada ay ka mid yihiin shuban. Caruurta aan naaska la siinin waxaa ku badan xanuunada shubanka ah,
waxa aanay keenaanin caruurtaasi ay u leedaan xanuunada shubanka. Way adag tahay, way dhici kartaa, laakiin aad ayay u adag tahay ilma naaska qaadanaya oo weliba gaar ahaan marka weg exclusive-ka ku jira ama aan naaska oo keliya uu qaadanayo in ilmahaasi uu shuba, aad bay u adag tahay. Sidaa daraaddeed innaga oo ka mida wadamada soo koraya, wadamada dhaqaalahoogu yar yahay, wadamada runtii xanuunada shubanka iyo xanuunada la midkiihiba ay caruur badan ka galaaftaan, naas nuujintu waa mid ka mida aalad aynu ku yarayn karno dhimashada caruurteeda. ugu dambayntii munaasabadaasi waxaa abaalmarina la guddoonsiiyey hooyooyin si fiican u naas nuujiyey ubadkooda. Waa xariir koosaar telefishinka madaxa bannaan ee Star, Hargeysa.